wanaagsan akhyaarta ku xiran kanaalka kalkaal meel walba dunida aad naga daawanaysaan waa walaalkiin wariye Cusmaan Indhoos ama wariye Indhoos sida u taqaaniin ee araba barnaamijyada wararka iyo barnaamijyada inspirational-ka si toos ah idinku soo gudbiyay kanaalka kalkaal ee abaad kale mahad celinina mar walba taageeradiina kanaalka aad taageertaan subscribe-ka aad ku taageertaan iyo waliba commentigeena emailadiina intaba in badan oo idinkeeda kamid ah barnaamijka ugu dambeeyay inspirational-ka aan ka diyaariyay aktarkii Bruce Lee emailo fara badan baa ii soo dirteen talooyin fara badan baa ii soo jeedisheen aad baad kaga mahad celinayaa waxaan rajaynayaa kanaalka waxyaaba badan inaan ku soo kordhin doono haddii Allah uu diidmo laakiin caawa ma soo gelin inaan ka hadlo barnaamijyadaas waxaan rabaa inaan ka hadlo hal shay oo muhiim ah meediyada Soomaalida aad u qabsaday social media-da oo ah mistake ama qaladkii ka dhacay fanaankii BK oo aad wada taqaanaan masraxiyadda markii uu sameeyay London hadal uu soo hadal qaaday ee meediyada aad looga hadlay laakiin nasiib wanaag fanaanku wuu gartay qaladkiisii 24 saac gudahoodana jawaab ayuu kasoo bixiyay oo wuxuu qirtay in cimaamada ay ka dhacday isla markaasna ummadda Soomaaliyeed uu ka dalbaday cafis si niyad wanaagsanna uga hadlay marka kulli in badan oo idinkeeda kamid ah Soomaalida waa dad in badan diinta taqaano in la iscafiya waxay kamid tahay diinta in walaalkeen maadaama cafis uu naga dalbaday aan cafino waa shay muhiim ah in la iscafiya waa qadc min adiin waa qayb kamid diinta marka waxaan rajaynayaa Soomaalida meel walba ay joogtaanba maadaama walaalkeen uu yiri hal i cafiyo qaladka waa iga dhacay cimaamadu waa iga dhacday cimaamada dib ha la saaro sida uu u dalbaday in loo sameeyo waa maqdamo waa Ilaahay subxaana wa tacaala kullu insaan khata'un wa khayru khata'un at-tawabun insaanku qaldamaya dadka qaldamana waxa uu wanaagsan qofkii toobad keena malaa'ig ma nihin waa qaldamayna taas waa taas wariyaha kanaalka uga soo warrama magaalada Hargeysa Nuura ayaa waxay ii soo dirtay kilibyo aad u fara badan oo gmailkayga aan arkay laakiin isbixumo kama gaari karo waxaan rabaa inaan soo qaato laba kilib oo ka mid ah ardayda wax ka barata magaalada Hargeysa oo dareenkooda cabiraya nala daawada adoonaasitiin todobaadkii iminka aynu ku jirno maalin salaasaab aynu ku jirnaa shanta cishe ugu dambeeyay baraha bulshada waxaa si aad ah looga hadalhayay fanaanka caanka ah Maxamed Saciid Cabdi BK oo magaalada London show ku qabtay xilli ay jirtay in Muqdisho uu qarax ka dhacay maalinta sabtida ahayd walaalka Maxamed Saciid Cabdi BK isagoo showgiisa ku guda jira intaanu showga heesihiisa bilaabin ayuu wuxuu bilaabay inuu u duceeyo walaalaha qarax ku dhintay magaalada Muqdisho kadib wuxuu yiri hadal ka cadeysiyay meel walay Soomaali degto dadka afsanka Soomaaliga ku hadla baraha bulshada intay isticmaasha meel wal oo qof Soomaali jooga reactionkiisa uu kasoo dhiibtay runtiina wuxuu ahaa hadal aad looga xumaado maadaama tacsi u taalay walaalaha reer Muqdisho inuu Maxamed Saciid Cabdi BK si tiq-tiq si uu yiraahdo Soomaaliland iska sii daaya nabad baad helaysaani waxa la isku hayaa waxa la isku yahay baa ka weyn waxa Maxamed Saciid Cabdi BK arinta deelqaaf bay ku ahayd dhalinyaro badan oo beesha kasoo jeedo fanaanku siyaasiyiin reer Soomaaliland wasiiro dawladda xilal hore uga soo qabtay baa Maxamed Saciid Cabdi BK arinta ku dhaliilay waxa reaction aad u badan oo yacni qaar waxaad ka arkaysaa YouTube-da dad ooyay oo leh Maxamed Saciid Cabdi BK horena waa noogu gafay iminkana waa noogu gafay waxa weeye intaa kadib barihii bulshada markay qabsatay fanaanka wiilal ay walaalayiin baa waxay barahooda bulshada ku baahiyeen inay raali gelinayaan walaalaha reer Muqdisho intaa kadibna Maxamed Saciid Cabdi BK baa isaguna raali gelin bixiyay oo yiri waa raali gelinayaa walaalahayga reer Muqdisho waxaan ogsoonahay in dhowr bilood ka hor fanaanka uu tirsaday in lagu cunsuriyeeyay magaalada Nairobi kadib Hargeysa si fiican loogu soo dhaweeyay dadkii Hargeysa ku soo dhaweeyay baad haddala arkayso barahooda bulshada leh Maxamed Saciid Cabdi BK uu khaldamay dee waxa kaliyan wada ognahay inuu fanaanku khaldamay weeye uu khaldamay fanaanku walaalaha reer Muqdishona waxaan leenahay dad isku dhaqan isku af isku diina baynu nahay dee nin waa gafaa laakiin waxa xun ninka gafoonta gafkiisa kasoo noqon waayo maxamed wiid raali geliyay idinkuna raalinina qaato asalaamu calaykum bismillaahi raxmaani raxiim magacaygu waa Nagiib Kiise Cabdillaahi oo ku nool magaalada Hargeysa gaar ahaan degmada Maxamed Mooye anigoo aan taageerahayn waxna ka sheegahayn oo fanaanka kaliya ee saaman intaa leeg yeeshay hadal uu yidhi balse saacada gudahood waxa dhacay raaligelin uu ka bixiyay arrinkaasi waxaana uu sheegay inuu Muqdisho tegi doono waan eegi doonaa Muqdisho markuu tago si loogu soo dhaweeyo hadalladii ka dhacay iyo raaligelintu bixiyay iyo ficilku saameyn doono saameyntiisaan eegi doonaa su-aasha isweydiinta la waxa weeye reer Muqdisho
ما صوت وين دوران میشه گران که یکور شدی دوران یه وقت نگاه کن کلا هر تگیه ورخاسی وردن وین رو یک دونا هدی ای صوت ویه نه گوبه نگون دوران رو دی قردوار دیچری رهلیگل نه ولی پیچری ورسی هدی ای غلط کی ای کسی گرانه یه نه حرقون دون تا خالد کلا دعایون میسنتی باید یه لیست سابسکرایب شارا چنل کل کال سیب و کل کابل کفروسی ها دوکان نکته داوودیا شود و گهریا یاد داوودا پرچن مقاله داوود کلش و داد